بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قدوميها قلها شعبك قدوميها أغل كسرة قدومي كحيانا ذا لبدا أغل برلمانك صومالية أغل كسرة اللي معنا ذا شرفت له لبدا قله دبلوماسيين تمرت شرفك سراكيش عيدنك صحافة دمانك سوق بقرياشة waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan hortiina soo istaago si aan u soo gudbiyo barnaamijkayga siyaasadeed oo ku aadan 2017-2021 intaas markii aan ka gudbo waxaan u malaynaa 4 sano ka hor in halka aan ku soo hor istaagay waa markii labaad oo halkan aan soo istaago anoo codsanaya ama rajaynaya inaan ku guulaysto codkiina siyaasadayda amniga ee aan rajaynaya marka ay dooratiin in aan ku hogaamiyo dalka ama xukuumaddu ay ku hogaamiso dalka priority-ga koobaad waxaa iskale amniga waxaan ognahay maanta qof kastoo Soomaali ah ama mas'uul ahaado ama qof caadi ah ahaado baahida ugu weyn waxa uu qabaa amniga markaan ka hadlayno ma aha amniga la xiriira midka ciidamadu ay sugaan kaliya ee waa mid gaarsiisan caafimaad iyo nolol iyo horumar oo qofka uusan ka baqaynin inuu waayo nolol sharaf leh oo ku noolaado dalkiisa gudihiisa waxaan u kala qaadaynaa sida u kala muhiimsan yihiin marka ugu horeysa amniga siyaasadeed ee lagu hogaaminayo dalka taasoo aan uga jeedno dib u dhiska ciidamada qalabka sida waxaan la soconaa ciidamada hadda jooga ama maxay ahaato ciidamada hadda noo jooga magaalada Muqdisho iyo kuwa jooga goboladaba waxay ku abuurmeen marxalad mucayyana oo keentay inay sidan xaaladu ahaato dhammaanteena waxaan igsanaynaa inaan aragno ciidamadeena qalabka sida oo gudanaya waajibaadkooda si loo helo amni buuxa oo qof kasta oo Soomaali ah isku hadlay karo taas waxay ku imaan kartaa in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada jooga marka ugu horeysa iyadoo laga bilaabayo in loo helo facilities-ka ama adeeg ay u baahan yihiin ciidamadu ay ka mid yihiin xerooyin ay ku xaroodaan tababaro qalabkii ay u baahnaayeen kor u qaadida wacyigooda iyo anshaxooda taasoo aan aaminsanahay inay wax badan ka geysan doonto gudashada waajibaadkooda korna u soo qaadi doonto kalsoonida shacabku u hayo ciidamada qalabka sida qodobka labaad waa diyaarinta ciidamada qalabka sida ee aan rajaynayno inay la wareegaan marka ay diyaar noqdaan amniga dalka dhammaan ahaan guud ahaan taasoo aan ugu talagalnay qorshe ballaaran oo ay uga kala imaanayaan ciidamadu gobolada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisa furana ay u tahay in la diyaariyo marka ugu horeysa saraakiil dhalinyaro ah mutacalimiin ah u haaya niyad inay u adeegaan ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda loona tababaro ama loo suuro geliyo inay helaan aqoonta ay u baahan yihiin tababarka ay u baahan yihiin kadibna diyaariyo ciidamadii mustaqbalka ee Soomaaliya taasoo aan rajaynayo inay fududay doonto isku dhafka ciidamada oo baahi badan loo qabo inta ciidamadaas ay diyaar garoobayaan ciidamada hadda jooga ayagana waxa lagu sameeyay doonaa isku dhaf waxayna ka wada hawlgali doonaan gobolada dalka oo dhan taasoo aan rajaynayo inta ay diyaar garoobayaan ciidamada cusub kuwa hadda jooga inay ayaguna ku guuleystaan dalka inay xasiliyaan oo nabad ka dhigaan sida aan qorsheynayno marka la gaaro 2018 waxa diyaar noqon doona ciidamadii cusbaa ciidamadii horena waxay u soo laaban doonaan xerooyinka waxa la wareegi doona nabadda iyo amniga ciidamada cusub
taasoo aan rajaynayno inay bidhaamiso dhammaadka joogitaanka ciidamada emisom ee walaalaheeneena kaalmaynaya. waxaan rabaa halkaas inaan sii raaciyo inta aan ka ognahay ciidamada emisom dowlad walba waxay sugaysaa in maalin la yidhaahdo waajibku waa laydinka wareegay. waxaana hubaa inay sharaf u tahay joogitaankooda inuu ku soo gebagaboobo ciidan Soomaaliyeed oo diyaar oo la wareega amnigii si buuxda qaatayna mas'uuliyadiisa. taasna waxaan rajaynayaa inuu u noqoto ciidamada amisom oo ka qayb qaatay xasilinta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan rajaynayno inay helaan dawlad si wanaagsan u diyaarisa ciidan qaran oo ku guuleysta xasilinta dalka. qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah waa dib u heshiisiin. waxaan aaminsanahay dib u heshiisiintu inay xiriir la leedahay dhinacyo kala duwan ee ugu horeysa amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. waxaan la soconnaa dalkeenu muddo dheer wuxuu ku jira dagaallo sokeeye, mana dhicin muddooyinkii la soo dhaafay dib u heshiisiin gaarta heerka ugu hooseeya tuulo iyo degmo, taasoo aan aaminsannahay inay dhacdo inay lagama maarmaan tahay. waxaan aaminsannahay dib u heshiisiinadii hore inay ahaayeen kuwo muhiima, laakiin dhammaantooda inay ku qotomeen siyaasad iyo awood qaybsi. dib u heshiisiinta maanta aan u baahannahay inay tahay dib u heshiisiin ka duwan oo ka dhacda deegaanada Soomaalida dhammaantood, ay isku cafiyaan shacabka Soomaaliyeed, ay ku kala gar dhigtaan, lana soo celiyo dhaqankii wanaagsanaa ee shacabka Soomaaliyeed hore u lahaayeen marka laga hadlaayo geedka hoostiisa in la fariisto oo laga wada hadlo wax dhacay ama laga wada hadlo wax mustaqbal ah. waxaan aaminsanahay inay habbooneed 1960kii markii la qaato xurriyadda inay dhacdo dib u heshiisiin dhex marta qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay isaga bartaan dhinaca wanaagsan, si ay go'aan midaysan uga qaataan dowladnimadooda waxa ay ku taagantahay dhidibada u ah. waxaan ognahay dhammaanteen inaysan dhicin dib u heshiisiin intay isugu yimaadaan Soomaalidu ku heshiiyaan haddana ay ku aasaasaan mabaadi' guud ee ay ku qotomayso dowladnimada Soomaaliya. waxaan aaminsanahay xilligii munaasabka in la joogo, waxayna sii doontaa dowladdeedu insha Allah tabaaraka wa tacaala ama xukuumadda aan soo magacaabi doono ahmiyad weyn dib u heshiisiintaas inay noqoto mid miro dhasha, gaarsiisa shacabka Soomaaliyeed isku kalsooni iyo ka gudbid marxaladda adag, isla markaasna qayb ka qaadata horumarka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. qodobka saddexaad waa garsoorka. waxaan wada ognahay arrimaha garsoorka dalka ka jira inuu aad u habacsan yahay, ku kooban yahay magaalada Muqdisho ama caasimadaha. shacabka Soomaaliyeedna maanta dhammaantood ay filayaan garsoor cadaalad oo soo gaara meel walbaba. si taas loo sameeyo waxay qaadi doontaa xukuumaddeedu tilaabo ku habboon arrintaas oo ay ugu horeyso diyaarinta sharciga garsoorka, madax bannaanida sharciga, sarreynta sharciga, taasoo aan aaminsanahay inay ka tari doonto wax badan arrimaha amniga aan ka hadalnay, xiriir xoogana la leh arrintaas. waxaa la diyaari doonaa garsoor ku qotoma aqoon iyo xirfad, diyaar waa inuu guto waajibaadka qaran ee saaran, isla markaasna buuxi kara kaalinta mugale ee laga filaya marxaladda la joogo. qodobka ugu dambeeya oo garsoorka ku saabsan dhammaystirka dhismaha hay-adaha garsoorka. waxaan wada ognahay weli maxkamadihii dastuuriga ahaa inaan la dhammaystirin. xukuumaddaydu insha Allah waxay dhammaystiri doontaa, dibna u habayn doontaa garsoorka, qaybaha ka dhimanna ay ku buuxi doontaa, waxayna gaarsiin doontaa insha Allah gobollada oo dhan garsoorka. qodobka afraad waa dhammaystirka dastuurka. ummad waxa ay heshiis ku tahay oo ku wada shaqayso waa dastuur, waa waxa u dhaxeeya. waxa muujinaya
mashaakilka ay mucaalajeynayso ama mashaakilka ay xallinaysana waxay ka muuqdaan dastuurkeeda waxaan wada ognahay waxaan qaadanay nidaam federaal ah weli lama hayo shuruucdii u adeegaysay nidaamka dastuurka nidaamka aan qaadanay ee federaalka ah sharciyeedu u adeegayo weli lama samaynin waxaan aaminsanahay dastuurku inuu meel soo gaaray laakiin uu u baahan yahay tilaabo geesinimo leh oo lagu dhammaystiro xukuumaddaydu waxay dhiirigelin doontaa dhammaystirka dastuurka oo aan ogahay inay u xil saaran yihiin labada aqal waxay sii doontaa xukuumaddaydu gacan buuxda si loo dhammaystiro isla markaasna loo qaado afti si oo u noqdo dastuur dhammaystiran oo xalaal ah arrinta shanaad waa horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha sidaan wada ognahay Soomaaliya waxay ka mid tahay waqtigan la joogo dalalka ugu faqirsan adduunka taas ma aha inaysan lahayn resources laakiin waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed oo dhaqaale oo kor loogu soo qaadayo arrimaha dhaqaale xukuumaddaydu insha Allah tabaaraka wa ta'ala hadii ay doorataan waxay wax aad uga qaban doontaa arrimaha horumarinta dhaqaale sida xoojinta wax soo saarka beeraha kalluumaysiga ganacsiga soo saaridda khayraadka oo ilaahayna siiyay oo kala duwan isla markaasna waxaa loo sameyn doonaa sharciyo kala haga si uusan uga imaanin conflict iyo maxay ahaato khilaafaad cusub arrinta horumarinta dhaqaalaha waxaa ku xiga caafimaadka oo aan aaminsanahay inuu yahay arrin aad iyo aad muhiim u ah waxaan la wada soconnaa caafimaadka dalkeenu maanta meesha uu maraayo oo runtii aad iyo aad u liidata xukuumaddaydu waxay ihtimaam badan ama dadaal badan ku bixi doontaa kor u qaadidda caafimaadka sida siyaasad caafimaad qabta oo heer qaran ah ama siyaasad caafimaad oo heer qaran ah inay diyaariso isbitaaladii ku burburay dagaaladii sokeeye inay kor u qaado tayada xirfadlayaasha caafimaadka inay dhisto tayada ama hay-ad koontaroosha daawooyinka lagu isticmaalo dalka waxaa iigu xiga arrinta waxbarashada oo iyaduna ahamiyad weyn leh waxaan wada ognahay dal kasta wuxuu horumar sameeyaa inta uu ku dadaalo waxbarashadiisa waxaan la wada soconaa waxbarashada dalkeenu maanta heerka ay marayso ayadoo 73% ay dhalinyaro yihiin haddana waxaa yar inta waxbarasho xura heli karta waxbarashada dalka ka jirta ma gaarto gobolada oo dhan ma gaarto degmooyinka ma gaarto tuulooyinka isla markaasna waa waxbarasho ku dhisan nidaamka mataqaanaa ganacsi taasoo keenaysa ummaddu inaysan isla jaan qaadin oo ka hor istaagaysa dadka aan tabarta u haynin oo aan dhaqaale haysanin inay ku noolaadaan xaalad jahli taasoo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed si taas looga gudbo xukuumaddaydu waxay hirgeli doontaa dugsiyo cusub oo la dhiso kuwii hore oo dib loo hagaajiyo waxay diyaari doontaa waxbarasho lacag la'aan ah gaar ahaan dugsiyada hoose dugsiyada dhexe ilaa dugsiga sare sidaas oo kale xukuumaddaydu waxay hagaaji doontaa ama xooji doontaa manhajka waxbarashada ee dalka waxaan la wada soconaa dalka kama jiro manhaj midaysan oo laga fuliyo oo waxbarasho taasoo khatar u ah inay barbaariso jiil kale afkaar duwan kala aqoon duwan oo ku keeni kara mustaqbalka dhibaato si taas looga hortago
waxaa la samayn doonaa iyadoo la kaashanayo hay-adaha waxbarashada mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer degmo heer dowlad goboleed in la diyaariyo manhaj Soomaalidu ay ku midaysantahay waxbarasho si loo helo waxbarasho midaysan oo standard ah oo laga hirgeliyo dalka gudihiisa isla markaasna awood u siinaysa caruurteena marka ay soo dhameeyaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay la level noqdaan kuwa caalamiga ah sidaas oo kale waxa iyadana qodob muhiim ah ilaalinta xuquuqda aadanaha waxaan la soconaa kutumashada xuquuqda aadanaha dalkeena meesha ay gaartay waxay kor u qaadi doontaa xukuumaddeedu ilaalinta xuquuqda aadanaha waxayna abuuri doontaa guddi si gaar ah ula socda isla markaasna ka diyaariya warbixino joogto ah talooyinna ka soo jeediya sidaas oo kale xukuumaddeedu waxay ilaali doontaa deegaanka waxaan la wada soconaa nabaad guurka ee ka dhacay Soomaaliya markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye kadib taasoo aan wada ognahay maanta inay ka ratimeen abaaro soo noqnoqda oo ay ka mid tahay maanta abaarta jirta waxayna diyaari doontaa wacyigelin iyo dhiirigelin ku saabsan in la ilaaliyo deegaanka siyaasad daryeesha reer miyiga si looga maarmo jaridda geedaha iyo adeegsiga dhuxusha loo dhoofiyo dalalka shisheeye qodobka 6 waa siyaasadda arrimaha dibadda dawladdeedu waxay diyaari doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo asaas u noqota siyaasad arrimo dibadeed oo dhexdhexaadnimo ku asaasan isla markaasna ku hogaamisa dalka in la soo celiyo xurriyadiisa iyo midnimadiisa si buuxda siyaasaddaas waxay noqon doontaa siyaasad ku qotonta masaalixda dadka Soomaaliyeed isla markaasna ilaalisa masaalixda dalalka dariskana la ah iyo dalalka ay naga dhaxayaan masaalix guud iyo siyaasad midaysan qodobka 7 waa maamul wanaag iyo hufnaan waxaan wada ognahay Soomaaliya waxay midaal u noqotay adduunka oo idin maamul xumada iyo masuqmaasuqa anagoo muslimiin ah haddana qof walba Soomaaliya oo jecel yahay inuu cadaalad helo haddana nasiib darro waxaan joognaa maanta meesha ugu hooseysa marka laga hadlayo maamul wanaaga iyo masuqmaasuqa dawladdeedu waxay hirgeli doontaa nidaam maamul oo hufan oo la xisaabtan ku dhisan loo dhameystiray waxyaabihii laga maarmaanka ah in la hirgeliyo taasoo aan iska kaasho doono hay-adaha dawladda oo dhan ha noqdeen labada gole baarlamaanka iyo aqalka sare ama ha noqdeen xukuumadda ama ha noqdeen qaybta garsoorka waxaan rabnaa inaan u diyaarino mashruuca dawlad wanaagga inuu noqdo mashruuc qaran oo ay ka wada qayb qaataan hay-adaha dawladda ee kala duwan isla markaasna la abuuro hay-adaha cusub oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo habsami u socodka maamulka iyo dhaqaalaha dalka waxaan la soconnaa dal burburay oo soo gaaray marxaladan oo kale inuusan ka gudbi karin dhibaatada ilaa laga helo maamul hufan oo kasbada kalsoonida dadka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay mas-uul u soo diyaar garoobay xilkaas adag ee aad wada ogtihiin inuu qaado isla markaasna rajo ka qaba inuu helo kalsoonidiina iyo codkiina kuna shaqay doona in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo dalkan horumar iyo hanaan hufan oo keena shacabka Soomaaliyeed in la soo celiyo sumcadiisa iyo karaamadiisaba ayadoo laga saarayo meesha waxa maamulka ragaadiyay oo ah in mar walba ay ku qotamaan ama qabiil ama koox si gaar ah isu og ama masaalix shakhsi ah oo loo ballan qaado dadka oo aan wada gaaraynin ummadoodan waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan diyaar u ahay
inaan guto waajibkayga sida ugu wanaagsan anoo ilaalinaya sharciga aadna ogtihiin madaxweynaha xilka ugu weyn oo qabtay inuu yahay ilaalinta sharciga iyo inuu xaqiijiyo sareynta sharciga iyo kala dambeynta waan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof usoo diyaar garoobay 4 sano la soo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo haddii fursada ay siisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan saxi lahayn khaladaadkeena nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed in si dhaba loo fuliyo sababta aanu leeyahana waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato qaybna aad ka diido marka waxaan aaminsanahay horumarka dunida reer galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah marka waxaa laga maarmaana hadiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan sida ugu hufan sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh waxaan soo sheegnay caqabaadka maanta ugu weyn ee jira waa amniga waa dhaqaale xumada waa musuqmaasuqa waa waxbarasho la'aanta waa caafimaad darrada waxyaabahaas oo idilna waxay diyaari doontaa xukuumaddeedu barnaamij ku aadan oo wada socdo oo dhammaantiisa u shaqaynaya in marka hore amni la helo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga himiladaydu waa in dalkan 2021 doorasho xur ay ka dhacdo qof iyo codkiisa taasna waxay ku imaan kartaa in la helo amni in la dhamaystiro maamulada in la dhamaystiro dastuurkii in kaabayaashii dhaqaalaha sida jidadkii maxaan ku yiraahdaa korontadii biyihii mataqaanaa la helo oo la diyaariyo sidaas oo kale waxaa laga maarmaana doorashada intaan la gaarin in la soo gunaanado wada hadalladii walaalaheena reer Somaliland oo socday si doorashada markay imaanayso doorasho mid loo wada galo waxaan diyaar u ahaa marka wada hadalladii istaagay oo aad ogtihiin inaan dawladdeeda ay soo bilowday inaan dib u bilaawno isla markaasna waqti xadidan oo cayiman ku soo gabagabayno ugu dambeyntii ma ihi qof cusub oo baranaysiin waxaan ahay qof dalkan hore u soo hogaamiyay xilli adag asagoo intaan ka khibrad yar marka waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisiin waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad ku aamini kartiin codkiina iyo dalkan hoggaankiisa waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.